xiriirka u dhexeeya dawladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa xumaaday kadib markii go'aanka sababay in safiirada wadamada Soomaaliya iyo Kenya lagu amro inay ku soo noqdaan wadamadooda. Dawladda Kenya ayaa xalay shaacisay inay dawladda Soomaaliya ay xiriirku jirtay. Jiritaanka xiriirka Kenya ayaa ku sababaysay in Soomaaliya ay qayb ka mid ah kheyraadkeeda ku soo bandhigtay shirkii sahminta shidaalka Soomaaliya lagu qabtay magaalada London. Telefishinka Star ayaa makarafoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka magaalada Baladweyne, kuwaasoo ka ra'yi dhiibtay siday u arkaan xiriirka ay u jirtay dawladda Kenya iyo dawladda Soomaaliya. Runtii waxaan leeyahay dalka bilicdiisa ama sooxiimihiisa dadkii ka shaqeeyay maamulka dawladda nabad iyo nolol aadan ugu mahadcelinaynaa sooxiimaha Soomaaliya, badda ha noqoto, beriga ha noqoto, waxa magaca Soomaaliya ka dhexeeya waa waxa dhulka iyo deegaanka. Marka aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa xiriirka ay jarayaan Kenya, waa un qaadka hareeriga, qaadka mirooga. Marka annaga baddayna waa hodankeena, waa hantideyna. Cid naga Soomaali nin kastoo nool kan dhala doono ii kan jooga waa u dhimanayaa Soomaaliya, baddiisa iyo dhulkiisa iyo deegaankiisa. Marka badda Soomaaliya qayb ka mid in Kenya ay sheegatana runtii mid aan aad uga xunnahay waaye. Ayda cadeyn looga baahan yahay baddaas iyo sababaha ay uga andacoonaysa in lagu soo xadgudbay. Midda kale in ay ku tilmaanto Soomaaliya inay tahay dawlad cadow ku ahna runtii ayadana waa aad ayaan uga xunnahay. Labodan oo daris waaye, daris wanaag iyo siyaasad wanaagsan in lagu dhaqmo ayaa fiican. Marka dawladda ayaan ka sugeynaa kolleyba go'aankii arrintaas uga aadanaa iyo jawaabta ay ka bixiso. Laakiin aniga shaqsi ahaan fikirkayga arrintaas aad ayaan uga soo horjeedaa Kenya waa arrin ku fududaatay. Bal waxaan u arkaa dawladda Kenya in ay fikirkaanu macnaha diblomaasiyiinta ay labada waddan ay ku kala qaateen ay ku fududaatay ayaan barnaamijka soo arkaa. Waxaan uga arkaa haddii barnaamijka probleem jira labada waddan, waxaagaa ismarway baa dhici karo, waxaagaa ismaandhaaf baa dhici karo, in la saxo oo labada dhinac wixii qaladaad la kala tirsanaya la saxo. Bal laakiin go'aan degdega oo shaqsi qaata aniga waxay ila tahay fikirkaasoo fikir lagu fududaaday. Barnaamijkaasna barnaamij yaa ii sheego in laga wada hadlo, wafdi loo diro labada dhinac oo macnaha probleemka la tabanayo la yiraahdo war barbaromankana jiro, sidaan bay wax u jiraan arrimaha. Nin arrintiisa looga warramayo ma jiro. Soomaaliya arrimaheeda iyo basiirkeeda iyo arrimaheeda shaqsi ahaaneed ayada ayaa u madax banaan. Shariif Cabdi Muxamed Wadani, Star TV, magaalada Baladweyne.